munaasabadani oo si heer salaa loo soo agaasimay oo ka dhacday degmada Xarsiin gaar ahaan tuulada Damal weyne ayaa waxaa lagu caleemasaaray Suudaan Cabdillaahi Maxamed Fidaar oo ay caleemasaarteen tii beesha Makaahil Isaaq ee deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya caleemasaarka Suudaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin ugaasiyo madax dhaqameed siyaasiyiin haween qurbajoog iyo sidoo kale marti sharaf kale oo aad u tiro badan iyagoo dhammaan dadweynaha aadka u tiro badan munaasabadaasi ka soo qayb galeen ay u duceeyeen Suudaan Cabdillaahi Maxamed Fidaar oo loo caleemasaaray Suudaanka guud ee beelaha Makaahil Isaaq ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameedkii ugaasiyadii salaadiintii munaasabadaasi ka soo qayb gashay iyagoo alla uga baryay in xilka uu ku astro Suudaan Cabdillaahi Maxamed Fidaar marxalad dheer bay soo martay markaasi xafladan iyo qabanqaabadeedu ma jecli waqtigoo kooban inaan taariikhdii markaas soo maray laakiin ahaani gun bay ka toolantaa gabagabadii baynu maanta joognaa inaad naga soo aqbasheen oo noo soo ajiibteen aad iyo aad baynu ku mahadnaqayaa dhammaantiin anigoo ku hadlaya guddigii qabanqaabada aad iyo aad baad u mahadsantiin waxaan leenahay degmadii xarshineed iyo duleedka ilmo kabiir ninka maanta dartii moodo loogu dareeray loo dabaaldegaya loo durbaantumaya waa Suudaankii ducaale ee dunta reer Makaahil duubka ay ku xidheen dad oo mood iyo mooddahay Suudaanka waxaad leeyahay ku soo dhowow deegaanka dowlad isbeddelka ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida ku soo dhowow bahda dhaqanka oo aad maanta ka mid noqotay ku soo dhowow hawl culis oo ku sugaysa oo u baahan inaad ka gudubto Ilaahayna ha kuu fudaydiyo Suudaanku hawl badan buu soo galay dadka aad buu ugu soo shaqeeyey magacun baa maanta la saaray meel adag oo inaan intayna kale waxba ka soo saari karin buu ka soo saaro kumaankun buu dhoofiyey boqolaal loo aayey kumaankun hawlado kalena way noo qaban intayadii la socotay iyo intiinii xagga ka timiba waxaan filayaa in Ilaahay guul wanaagsan inagu guuleeyey isagana jisaygiisii Ilaahay uu siiyey wixii dadku u soo shaqeeyey iyo dalkaba Suudaan Cabdillaahi Maxamed Fidaar waa la sheegay waa nin qiimo badan aniga Makaahil ku baxayay bay yihiino halkaan awoowgu iga noqonayaa oo waxa weyn waa awoowgu waxaan ku soo dhoweynayaa gacmo fura waxaan leeyahay baahda dhaqanka ku soo dhowow kii dalkiisa iyo diintiisaba anfaca allaha kaa yeelo ehel baanu nahay inaan yaabtidii baanu nahay waxa weeyaan halkay nooga soo jarmaadeen waa noogahay aad baanu yihiin Suudaan bixiya gabi dhammaantii salaadiinta aad baanu agaradada aad baanu yihiin ku mahadcelinaysa waxaynu caleemasaaraynaa imika Suudaankii uu inoo ducaynayaa uu hadlayaa waxaanu doonaynaa inaanu dhegaysano oo ducadiisa qaadano oo dardaaranka waa la dardaarmaaorta sagaadle ducaynayaayo waxa weeye waxay ku kooban tahay Suudaan Cabdillaahi Maxamed Fidaar Siciid waa caleemasaaran yahay wuxuu ku soo biiray naadiga salaadiinta Soomaalida meel ay joogtaba gabagabadii Suudaan Cabdillaahi Maxamed Fidaar ayaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey waxaana u duceeyay dhammaan dadkii ka soo qayb galay munaasabadaasi lagu caleemasaarayay Suudaanka oo ka hadlaya ayaa waxa uu yiri ma
Mr. Chairman Hussein Hamza Wowo, Star TV, Hargeysa.